dadka Soomaaliland in badan baa tiifiga ka daawatay midal madaxweyne waa ninka isagii madal haddii jeer ay israacaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waaday miyaa madaxweyne intaa rawaadi inoo bilaabmin waxaan ku horreysiinaynaa laba gabay cali cabdiraxmaan axmed gabay ugu horreeya fadal assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan waxaa wey mirtii dhexe u kacay ee telefoon maankaygu maskaxdaydi waxay doonaysay ee maluhu ii sheegay marka diigu ogsado waxay mahatay laabtaydu malluugtiiyo waxaa hooyo badan faalka ugu meeray ee aan maaganaada bushay maanta iyii soo mahadiyaa leeyahay oo farax la imaha waa maalihii sale haddii aada ismakeekiine waa mahadhe aan laga helay muranku waa ceebe masla weeye mawluhu baxsho oo loo mashxaradaaye waa munaasabad qaaliga oo madaxdu joogtaaye madasheenan oo kale muslimiintu waa darajaday madax ku yeesheene ilaahaydaa malkada khayrka badan inaa nuyiigsiine faatixa inoo mara iyadoon mahadin doonaay adna maanta madaxweyne adna maanta madaxweynahan miiday baa tahay mar labaad codkeedana bulshada waad mulkiyeysaaye waa marag ma doon inaa waxqabad muuqda leedahay waxaa ku markhaatiya bulshadaad maamulka u tahay mushaarka iyo darajaduna waa midhihii aad beerta u baxay meel kastana dabayq ii xidhnaa waa la marayaa ee tiro male mashaariic iyo intaa horumar loo keentay markii aad kursiga qabatay ayaa horeyma egiye markaasaa mahiigaanki daay mawjada ahaayee markaasaad magooshay birtii midhaha yara sheelo uu doogu loo soo miriyi muulo dalaahaayee oo warkii xoogaa ka haray midab samaadeene markaasay candhada muujiyeen muruqna yeesheene haddaa caana laga maayayaa sidigtii maanteeqe mujisada khabiir baad ku tahay muhindis waa yeele maalintii dhaway sheekadan maqalaa yaabnay majara aduun baa u xulay maarkada u wacane xilku meerta weeye adigaan meel ka daydayne markaday banaayeen adigaa bugshay mararkiiba markaday banaayeen adigaa bugshay mararkiiba alla ilee mas-uul baa tihi mahadnaqaadii dhih miskiin caawiyaad noqotay iyo maamuldaadiine qofla kaama maarmo oo adaa lagu majeertaaye maasha alla weeye duxaan kugu maxsuunaaye ilaahay baa muftaaxii jannada midigta kaasiine mayalka uruhay uunku waa ku basharagan darasa murugtay meerada cakiran darashadoo maagtay maalmo sheegan taariikh madow waa la soo maraye waa mahad ilaahay raggii maaraha u hooye guurtideena miisaanka culus mudanayaasheenna ninka maadaya waa midaan midagsan taariikhe marxalada qalaad iyo dhibtiibay mooshayaan weli mawluu haddaaye anigu kama maqnaadeene naxlaheedan baan muufsanla madab sidiisii maskaxdaydu waxay qaadanay taliya miisaane iyadaa macnaha bari lahaa mushiki wacan macbuudkii ka dhigay guursiga ayaan mahadinaynaa adna maanta madaxweynahan meeday baa tahay mar labay codkeedana bulshada waad mulkiyeysaaye waa marag ma doon inaad waxqabad muuqda leedahaye waxaa kuu markhaatiya bulshadaad maamulka u tahaye mushaharka iyo darajaduna waa midhihii aad beertay oo baxaye meel kastana dariiq u xilnaa waa la marayaa ee tiro male mashaariic iyo inta horumar loo keenta inkastoon abwaankaba murtida ciidi ku maamulsin
marka uu bisana geel la qabo muruga uga yeeyaan wixii maal xabaal lagaga tagay reer waa madaxa taa waxaa ka mudan maalinta xayga uu yahay mar haddaana reeraha matali qaranka mooyaane marti baanu kaa kaaganahay madan islaameeda inaad midigtina siisaan rabnaa muriya taaga waa yahay bismillaahi raxmaani raxiim iyo taliyaha ciidanka casriibta waa looday haheeyan raali ha ahaadaan waa yahay waxaan ku soo dhawaynayaa halkan caadi xasan hirre gobolka labaad waan ka madaxweynaha jumhuuriyadda qaranka soomaaliland maxamed axmed maxamed sameeyo miraha wasiirada taliyayaasha ciidanka qaranka hay-adaha madaxa bannaan iyo kuwa dawligaaba dhammaan hogaamada ciidamada qaranka jumhuuriyadda soomaaliland ciidanka ciidanka qaranka dhammaantii intaba waxaan ku salaamayaa salaadta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu intaa kadib halkan waxaan ka tirinayaa tixgabaya oo aan u tiriyey madaxweynaha jumhuuriyadda qaranka soomaaliland iyo xukuumaddiisa waxaana ka hadlaysaa waxqabadkiisii intuu waddanka haystay iyadoo ay tahay markii labaad ee aan halkan ka caddeeyo jumhuuriyadda madaxweynaha waxqabadkiisa waxaanan u bixiyey madaxweynaha qabyo tire qabyo tire wan baa tahay wixii qoonna soo maray ee qorshe horumarlood soo dhigta anabad qarsoomayna dad baa jira khilaafka u dhashay qaabay bilicdii ilaa qaarad iyo qaaradbaad quruxda yaabtaaye oo aan qalluuc lagu ogeyn qeydka loo xidhay ee ay wasaaradii qalab helay qobadda ahaaye waddaduna dhammaan qaadaysaa qof iyo gaadiid qalliinkiiyo iskuulkay bilaash qaybi kuu tahay indhu waxay qabtaan baa nabdiga laga qaboobaayo danta guulqabaan kuma gashee qarankii faa'iidiyo qotan daba ilaa xeeb haddaad qabato waa yaabe sida qaadadka loo maraa qawgii buuraha ee qodqodkiiyo dhagaxima jiro qofalka ahaaye qardha maydhi laaxays radba soo quraarada ee taluqlufrida kaaga daran ina khaliifa waqay lama qarina tiifiyada qaabahoo dhiga inu ku mashruucu isqabsaday qoon baraarugay ina khaliif waxaa la yidhaahdaa nin kasta oo warmooga ah ayaan ina khaliif u bixiyey oo aanu ogeyn horumarka socda iyo xaaladdu halkay marayso ayaa ina khaliif la yidhahay cid qaar ku gaaran maaha ima ku mashruucu isqabsaday qoon baraaruga ee waxaa qaadateen kaadharkii qaaliga ahaa ee qistigooda wuxuu sheegayaa qaaradda tahaa ee quraajaduba meeshay ka timi way qadarisaaye waa muwaadinnimo qaaliyaan qola ku dheena inay qusulbaa la doorteen nin kale uma qabsoonteen ee qarankana bulshadu way ogtaa kii uu qaalibana ilaa qaaxadtuu soo dhigaa qorana laankaasi ha la qira wixii guula waa laysla qaataay qiyaamo iyo been iyo la dhaaf qiira aan jirina qaraar baa la gaadhiyo dhacdiyo jaans qaaliya ee qadarkaan adeegina horay qabashada hayda iyadoo qaydin dhaydkaad heshee lagu khilaafaayo shar waxaad u soo qaadato qayna baa jira ee qaran iyo dadweynaba dhammaan lagugu qiirooyo iminkana qiyaasli u fuul waad u qaran tahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu xeer bilaysiyane xaq buu leeyahay maamuuska iyo weliba xaalxaale xuska qaranku waa lama hora xeed buleysiyana xaq buu leeyahay maamuuska iyo weliba xaalxaale xudun weeye laga qaadan karo dayasho xeel dheere asagaa xaqiiqiyan la degay xarigii hoolaa ee xafladaa tagtaba waa ammaan waa iskuul xoogsi loo furay ee xakaan iyo cilmiga diinigan xaraf la dhaafayna xigmadana ammaankaa iska leh xaasiloo degay ee hadba waxaan xasuustaa iyadoon cidiba xaalayna waa xikaayad loo kala bedelo duulkii xaadir ahee xandi naqa wax badan buu arlada cadow ku xeernaaye xandi naqa wax badan buu arliga cadow ku xeernaay assalaamu calaykum bismillahi raxmaan bulshadu waa kaga baratay murti wanaagsan oo bulshada iyo qaranka soomaaliland ay wax kala baxaan maskax wanaagsan iyo masrax haboon oo qurux badan aad uga baratay waxaan idin barnaynayaa masraxii oo idin furan iyo rawaadi la murac baxday iskaashiga booliska iyo bulshadu waa labada huraan mida madaxweyne ku soo dhow Thank you.
Oh,
Thank you.